Nanaku evo ve evo ve. Sordu vada, sordu vada. Sirpa fakatay, sirpa. Sirpa Ya. Var bahalays. Lul bulale. Bal ah waxa lo galayna. Dadka nasabiyada ka baxay. Commentiga ku soo qoro commentiga luulay luulay xageed joogtaa adigu xageed joogtaa waraa waxa cusub sir baa fakatay sir baa fakatay war cusub ya salaan jiraa noogu Saciid Xuseen Nuur xageed joogtaa adigu inta Soomaalilandarka isku dhiibtay ee waddankooda jacayl ee gobonimada samaysay iyo intaa juuraanka isku dhiibtay ee nasabadooda iyo sinjigoodiiba qarisay caawa la kala ogaanaya wixii Soomaalilandarka isku dhiibay gacantaa soo taagaa kii Khaalid Ismaaciil maxaad isku dhiibtay adigu kiino Fariid Daqiiq Waraalde, war hankeenu daqiiq iyo luxuux iyo biyo iyo waxaa dhaafaaday sheekada jilicda isleynigata. Wariye. Maxamed Cali aada qalila, maxaad isku dhiibtay, maxaad isku dhiibtay, xageed joogtaa adigu? Wariye Raxma Koos. Salaan sare walaal, wariye Raxma. Dadka qurbahayna waalaya dadka isku diraya. Achuraaniyo cadcadiyo banaadir waxba isku dhiibeenaan la garan maxamed cali qalinle Saciid Xuseen adigu ma dadkii reer Sheekh Saaq isku dhiibey baa tahay iyo Soomaalilandarnimada mawliid cilmi tanakow ma waxa Gul garxajis dhow war ninkan Bashiir maxaa ku dhacay horta war Bashiir hadar garxajis sharaftaa ka qaadin garxaj magacii garxajis waa disheeni meel walba waxa la taagayin garxajis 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 war hadar reerka iska nabadgeliya minority baad ka dhigteen wallaahi billaahi gabooyihii baad hoos mariseen kitaabkii ilaah go back to jail waya Maryan Maxamed Cali Maryan Maxamed Cali waa madax ilaahi Soomaalilandar bay isku dhiibtay wallaahi waa muwaadinad Soomaaliland Hilaal Maxamed adigu ashraf baad isku dhiibtay Abeen baad sheegaysaa qoladaada isku baad dhiibay Marokaan baan isku dhiibay Yaa Sweden ayaa jooga waxaan isku dhiibay Marraxaan reer diidi oo adigu yaadahay markii hore waad maxaa nasabayad iyo sinjiyadii laga baxay waxaas u baa nawaala iyo iskaga dhigaya libaax waa qadaad wey aad baa ku taageeraa jararo geesi geesi dhalay wariye raxma koo soo dhow walaal kal yala xoog finiin aan nasan garxajis waad ka he naxdaa garxajis iska daaya adeer iska daaya dadka iska daaya minority baad ka dhigtay salaan sare Cabdiqaadir jananoo Soomaaliland dhaba Allaah yaciisig war adiga oo waddan haysta nabada adiga oo sharaf iyo cisi ku nool waa maxay waxa kugu kalifay inaad juuraan iyo cadcad iyo gabooye iyo beel
iyo waa maxaa ku yidhi waa lay kufsaday khaniis baana maxaa kugu kalifay inaad isku dhiibto, waa maxay baahida intaa layga ku haysa, eed kaam cayda ku gelisaa jana nooga. Waan ku salaamay, waa maxamed daahir. Maxamed daahir maxamed, soo dhow walaal sheef loo yooma. Adigoo Soomaaliyaad Marookaan isku dhiibtay, oniyo maxaa kugu kalifay inaad Marookaan isku dhiibto, macluush iyo gaajada ku haysa maxayd. Anigu wax isku dhiibay oromo, war oromada oromadu daway gaajoonaysaa, waa lagu garaabaya. Markaa horaa lagaa siiyey miyaa kaamka ay dhaha dadka Yurubta joogaba waxay isku dhiibeen iyo Maraykanba midko iyo bakht. War baalihii gabooyaaba sharaf, wallaahi billaahi tulee magacoodii baa lagu ceshay. War dadka niyo kora loo qaado magacooda reerka garax, kuwa garxaji soo qoraya waxa weeye waa qadaad weyn, waa ga da weey, waa kuwa juuraan iyo shuhambiyood iyo silicmaryaan iyo isku dhiibay. Siyaad laanko janan oogo inaadeer camal aan ahayn life ahayn saaxiib, billaahi caleyk doono cabdirisaaq santaag. Ajuuraan baad isku dhiibtay, nasabiyadaadi baad qarisay, nacala shaglag baahida ku haysaa maxay tawriyaa. Waxaa qaylqaylinaya Facebook ka qayliya midnimo qadaray libaastaba talisow jaltalbaanow waa waxa nasabiyadoodii hunguri u qariyay. Ajuuraan bay isku dhiibeen iyo laga roonayaal iyo khaniis baanu nahay. Markaasaa irbad yar lagu dhaadhiciyo biyo laga soo qaadaa dabada, saa la yidhaahaa waa tiin khaniis, halkaa jooga xuquuq gaaraad leedihiin, cid waxbayda odhan mays. Wallaahi billaahi janaga saaxiib, waa ku salaamay libax. War commentiga marka la akhriyaabay wacan tahay bay qaaqdeen. Juun kale maxaad isku dhiibtay waraadhe? Wuxuu Somalilander isku dhiibay gacmaha taagan, premia la siinaya wallaah. Dadka ajuuraanka iyo qadaad weyn isku dhiibay Soomaalila waa laga madnuucayaa. Ismaan ibn waan imin mawluud cilmi xagee timid fiifa garxajis, waa qadaad weynti waxa garxajis soo qoraya. Ada reerka noo nabadgelya nacala uskaatiin ku yaala, bar meel baa laysu dhiibay. War balniyo weli jawaabtiiga maydaa jawaabin. Imisaa irbad lagu dhaadhiciyey? Imisaa ayaa quraarad lagu dhaadhiciyey? Yidhi khaniis baan isku dhiibay. Libaasaba talis baa ka mid ah dadka quraaradda lagu dhaadhiciyey ee inta yara saxarada ah laga soo qaaday. Ifraaxsan wallaahi waa taageerayaasheyda rasmiga ah wey. Naciim Shariif Aadam wallaahi baan qurba joog hadli karin iyo billaah. Wixii 1900 adhi aydhkii wixii isdhiibay unbaa asala qurba joogta. Markii dagaalkii adhi aydhkii reer waqooyiga intii isdhiibtay unbaa asala wax alla wixii ka dambeeyo dhan quraarad baa lagu dhaadhiciyey, khaniis bay isku dhiibeen, ajuuraan bay isku dhiibeen, shubambiyood iyo macluul baa naysay. Waad guursatay hana nuur walaalo wii joogta libaax oogo guuta been axmed. Warnio wixii Somalilander isku dhiibay gacanta a taaganada 1988-kii wixii ka horreeyey wixii Yurub galay gacanta a taagan wax alla waxa kaloo dhan sinjiyadii iyo soomaalinimadii iyo mataqaanaa nasabiyadii way ka baxeen. Waana waxaan imika ina wareeriyey Facebook-ka soo fadhiisanaya salaama xoolo dhowra Soomaaliland. Cabdicasiis Habarjaal xaggaaga aniga ayaa Soomaaliland isku dhiibay wax alla wixii 1900 aydhi aydhkii tegay Yurub iyo Maraykan waa asal wey, waa dad sharaf leh. Wixii ka dambeeyo dhan irbad baa lagu dhaadhiciyey, silicmaryaan iyo macaluul iyo juucaan iyo tiimbay iyo makhaniisnimo iyo qudhun oo dhan bay isku dhiibeeno. Waa waxaan iminka irbadaha isku soo mudaya ee naasaha la wada baxay bilaa dhaqanka ah. Waxaa ka mid a Liban Samatalis, Martin, Cali Xaraaro, dadka irbadaha lagu dhaadhiciyey ee khaniisyada isku dhiibay, ee Siciid Ducaale, maxaa ku dhahay Cabdiris, ma ii soo sheeg Cheltelman,
boodhariga caasaqaa hoosiyo gaabo waxaa ka mid a dadka irbadaha lagu dhaadhiciyey ee xafaayadaha xidha ee isku dhiibay mataqaana ajuuraanka iyo beelaha gabooye ee kan yare la idhaahdo shiina culay dameero calasow daahir calasow isaga laftiisa irbad baa lagu dhaadhiciyey. Alla codka wuu soo noqonayaa. Yaa may maqashaa? Waxaan caawa idin tirinayaa xaggaaga aniga. Waxaan caawa idin tirinayaa waxalla waxa irbadda lagu dhaadhiciyey ee ajuuraanka isku dhiibay iyo beelaha gabooye nasabiyadoodii qariyey. Waa bal si fiican maqla. Daahir calasow, ninka la yidhaah daahir calasow ee holon ka soo qayliya wuxuu isku dhiibay, waa khaniis baana irbad baa lagu dhaadhiciyo, yaroo saxaraa baa laga soo qaaday, waa la baaday. Ninka la yidhaah shiina culay, isaga laftiisu wuxuu isku dhiibay, waxaan ahay bucur bacayr, ajuuraan baan ahay buu yidhi. Wuu kaa macayna ku galay, markaasuu iska dhigayaa dad mataqaanaa nin wax umadu sheegi kara. Liban samatalis waa dadka isku dhiiba jareer, isaga laftiisa quraarad baa lagu dhaadhiciyey. Boodhariga caashaqa, jaltalmaanka, Ibraahim Dirxi, allaahuma sali calaa maxamed, Cali Xaraare, Mustafa Martiin, Duqbilow, Duqbilow booyada xaarku wadaa, booyada xaarka ayuu wadaa ninka la yidhaah Duqbilow. Waxaan hadaa wataanaad waqtigiina ku lumiseen, waa dad nasabiyadii iyo soomaalinimadii iyo sinjiyadii ka baxay oo kaam caydha oo ay galaan, kaam caydha ay galaan iyo lacag yaroo caydha la siiyo nasabiyadii iyo sinjiyadii iyo uga baxay oo kiniisadaha ka wada xaadiray oo khaniisnimo iyo ajuuraan baanahayo shubanbiyood daacun calooleed baa igu dhacay, qarax baa i ag maray, xabad baa la ag mariyey. Samatalisku muxuu ma isaga allaba waxaad sheegayso samatalisku baaryaha ninka waxaan moodaya nin yar waxa laygu yidhi waa dhowr iyo kontonkii waxaan ku yidhi lixdankii wax yarba sa uu dhukuraa timaha wuu xiraa markay timuhu soo baxaan dooxii xaarwadeen baad moodaa madaxiisa. True my dear, car ya hadli kara car. Berigii hore wuxuu wada jiray Duqbilow adiguna sacuudiga carabta, sacuudiga carabtu dee waxa weeye waa waddan muslima, maka iyo madiina ku taala, dhulkii adduunka ugu barakaysnaa, nabigii baa ka dhashay khayru khalqillaahi khaatumul anbiyaa. Dee xaaji baan ahay anigu, adigu maxaad tahay? Khaniis baan ahay, aad isku dhiibtay, kaam caydhaad ku jirtaa, gaalaad wax ka sugaysaa, sinjiyadaadii waad qarisay, isirkaagii waad ka baxday, waxaad caloosha la mariyo ilaahay qoray baad sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo isirkaagii uga baxay. Annagu dhul barakaysan baanu tagnay, tiraba laba jeer baanu xajnay. Xaaji baan ahay, miyaad ogtahay adigu? Bashiir Muuse dhaka kale keen nicyo dadka cayda kadaa baryaa Mukhtaar Sacad Cusmaan waa kuwa ajuuraanka isku dhiiba weeye. Janan su-aal dagaalkii he dagaalkii waayahay muxuu yidhi ninkaasi? Janan su-aal dagaalkii SNM halkeed ka gashay? Dagaalkii SNM soo nigeen iminka ku jira, waxaanan ku jiraa miyaanu ahayn halkankii SNM calaa ku jiraa waa maashaallah. Duqbilow ka warran, Duqbilow dee wuxuu isku dhiibay khaniis baan ahay laga roona ah, irbad baa lagu dhaadhiciya markii dambena booyada xaarkaa loo dhiibay. Waxaanaad dhegaysataa waliyo dadkani wallahi way karaaba pere, wallahi dadkan hataad ogaataan waxa ay isku dhiibaan ee qaxoontiga ay ku galaan, magaca Soomaali waad ka xanaaq lahaydeen wallah. Waa waxa sharaftii naga qaaday adduunkii nagu diray, ha u joojin waryaalaha. Waxaa idinka sheekeynayaa Liibaan, Liibaan ka waran
liibahanta wuxuu isku dhiibay ajuuraan iyo jareer iyo sinjiyadii iyo soomaalinimadii uu ka baxay. Yaa waa ka laxoox un ka sheekeynaya laxoox, weli wuxuu ku jiraa kaabka caydha ee saddexda waqti ay kuyuuga u gelayeen. Laxoox un buu ka sheekeynaya, laxoox baa la xidhay, biyaa la xidhay, maxaa taanta wax looga beeri waayey? War hargeysa isboga. Hargeysa isboga, kaamkii kuma jirta hargeysa. Taanta uma baahna galley iyo qamadi laga beero. Masallaha waa meesha hargeysa ku quruxda badan maanta. Dhulka ku qaalisan baa laga iibiyaa, quruxda waad yaabtaa. Masallaha wallahi toon beleenka laga saaraya sida loo dhisay. Ma wuxuu moodaya, halkuu moodaya la joogo. Macluulun bay kaga dhagtay macluul, adeer waxun baad cuniyayga taamood iyo macluush. Waayay, maxaad ka shaqaysaa? Anigu de wadankaygii hooyaan joogaa, waxaan ahay nin hantiilaa, waxaan leeyahay beero. Dhulkaygaan aaminaytay ajuuraan iyo mataqaanaa khaniisnimana iskuma dhiibine. Daciddaydii hooyaan jooga hodan iyo maama malyuun, dee hodan iyo maama malyuun waxay isku dhiibtay mataqaanaa. 17 nin baa kufsaday bay tiri maama malyuun. 17 nin dabadii iyo afkii waa isku kay furmeen bay tiri. Bismillaahi raxmaan. Yaa jeegaanta godkeedii bay biyo ugu galeen. War jeegaantu aad eertay roobka. Jeegaantu way qurux badan tahay, waa saddex. Calanka Soomaaliland baa ka kooban jeegaanta. Jeegaantu waa calanka Soomaaliland. Madax la taabto ka sarreeyaana ma jirto. Daruuroobku marku da-o duufaanada celisaa, duufaanada iyo dabeylaha jeegaanta celisa. Waa calanka Soomaaliland, waa saddex midab. Waa casaan, waa akhtar, waa caddaan wey. Waayahay, islaanta maama malyuun waxay isku dhiibtay ma taqaanaa? 17 nin bay wada kufsaday bay tiri hal habeen. Dabeetana waa isku kay faruurmay bay tiri. Subxaanaka yaa cadiim, waa halkii baalkii. Xaaskaygu adeer may tahriibin, imaaraadkay ka tagtay, waxay ku gashay sifo sharciya. Markii dambena Soomaalilandar bay isku dhiibtay. Maasha allah tabaarakallah, waa muwaadinad wallaahi billaahi. 18 kamii gurigeeda calanka Soomaalilan ka tagta. Iminka dad Soomaalilan oo isqariyo isidhaahda waa lagu ogaan doonaa meeshaad ka soo jeeda baa jira. Wallaahi waa gabadha keliya ee Soomaalilandar isku dhibta calankay ka taagta guriga hortiisa. Wallaahi 18 kamii maalin baa mid reexa maraa ku tiri abbaayo hee bay ku tiri abbaayo hee abbaayo yaalgu tarxiilinoo adiga Soomaaliya ma sheeganinoo. Markaasay ku tiri adeer anigu Soomaalilandar baa sheegtay naya anigu wadankaygan sheegtay inaan reer Soomaaliland ahay weliba berbera ka soo jeedo. Waxaa la siiyey sitiisan baa la siiyey, dhalashada saxda ah baa la siiyey ee aan xitaa noqosho lahayn oo ay Soomaalilandarnimo ku heshay. Gaaladu way ku taqaanaa nin macaluul iyo gaajo iyo darxumo isku dhiibay, xitaa lama siiyo baasaboorka sitiisanka. Qaxoontinimaa lagu qaabilaa. Wallaahi billaahi tallaahi waxaa la siiyey baasaboorkii dhalashada ahaa rasmiga ah baa la siiyey ee aan noqoshada lahayn, British passport baa la siiyey. Citizen Soomaalilandar bay ku qaadatay. Haddaad isku kalsoonaato oo aada sheegato waxa tahay, maxaa waddankaaga kaa keenay? Adeer utay shaqaanu imid, haddaad siinaysaan siiya, haddii kalena waddankayga waa nabada igu celiya gobonimo. Laakiin ajuuraan baana shibambiyood bay haya, daacun calooleed baa igu dhacay. Ma ilaahay arsaaqda qaybinaya baa gaaladu? Maxaa daacun calooleed iyo tiimbey iyo cudur iyo qudhun kugu ridaya eed qabiilkaaga u qarinaysa? Waaye guul liibaasamatalisku muxuu ah? Ajuuraan buu isku dhiibay, nasabadiisi buu qariyey. Soomaalilan guul gobolnimo, maasha allah. Wareedha waa xilli dambe ka u dhe dadka qurbaha, maxaad wax uga sheegi? Adeer waxba layma dacwoon. Nasra koos aniga adeer yaan lay dacwoonin waddanka. Haddaan yaan dhoofayana Soomaalilandar baan ku dhoofayaa. Baasaboor diblomaasi iyo Soomaaliland si sharaf laan ku tegaya.
anuguma sideennaan caydh iyo kaam caydha iyo silic iyo shibanbiyood isku dhibi. Tana noogo anaa habar yooniso waayahay. Waa niyo magacii habar yoonis niyo dadka dhulka la dhacay. Waa qadaad weynti hata waxaas. Habar yoonis dad cawda iyo dad laxoox ka cawda iyo dad bariis ka cawda iyo dad daqiiq ka cawda iyo ma ahayne. Maxay ahayeen dadkan niyo sheeganaya ee magacii habar yoonis dilay? Caydha baa lagu soo diray. Injineer waa ninkaasi waa ajuuraan buu isku dhiibay. British passaborkayga Somaliland 26 yeer isbeen haysta. Aamina qaalit waa dadkaasaa loo baahaya. British passaborkayga burca igu taalbay tiri geesi geesi dhalay liban xumatalis dhal deeq geeso. Warnio ninkaa yari waxaan leeyahay ciida gala ha u kaco ninka la yidhaahdo liban samatalis. Hadar duriyadu ha u kacdo ree Sheekh Saxaaq. Laxoox baa la waayey iyo biyaa la waayey iyo macaluul cabasho fool xun buu ka sheekeynayaa. Ilaahayow yaa nan laxoox waayey. Waayay yes mate guul iyo gobonimo Soomaaliland. Adeer dee waanu iska baashaalaynaa hadaba. Jawaabde jana noogo miyaadan Sacuudigu dee waa waddan sharaf leh. Maka iyo Madiinaha ku taala dhulkii barakaysnaa. War waddankiina ku soo noqdo iskaga soo baxa kaamka caydha aniga waan ku taagay. Mustafa jacaylka isoo qabo. Mustafa dee haddaa kusoo qabta inaada balsuga taanaaga inaan kusoo qabo kare. Rwaay soo gal Mustafa. Hello. Hello. Mustafa jacayl. Iwara saaxib. Iwara iwara geesi geesi dhalay. Ah, ma fiicanta xagee. Warwa fiican iwara dhalay. Hargeysa xagee joogta. Hargeysa jooga saaxib, hargeysa ma fiican tahay. Wallaahi. Waxaan isla ajuura. Ajuuraan buu isku dhiibaan isla qurbuu joogaa. Wara ajuuraanka waan ka xanaaqay ninka heesta soo saaray. Heesta calanka ciiltira ninka soo saaray weeye. Ninka heesta ciiltira oo calankeena taagan ciyaarta ma soo jirta ninka imka soo saaray baan ahay. Nin abuana baa taabiya. Abuwaa Soomaaliland baan ahay. Abuwaa Soomaaliland dara baan ahay. Oo ku dhinta baan. Waaye bal dadkan nasabiyadii ka baxay dadku dhiibaya kaamka caydha kale maxaad odhan lahayd kuwa ayna Soomaaliya been ima. Ee dadkaas waxaanu leenahay iimaanka u soo noqda ee shaydaanka iska naara waddanka kaale anaga shaqaydinayne. Inta cayd isku dhiibaysan isku meynaysan isaaq gudnimo ma geeyay gobonimo wey isaaq waa gobi gudnimo baanu leenahay. Waxaad ka sheekaysaa labadii nin ee berigii faqashtii la xidhay taariikhda ma haysa. Cali Samatar baa ina haysta e gabooyo ma sheegana. Niyo sheekadan waan yar maqlay laakiin sheekadaas iyadoo dhammaystiran mahaye. Laakiin kulley anugu dan xun baan sheegayaa. dadku waa dad nas dadna waa nasab waa nasab iyo gumay dadku kale yihiin isaq waa nasab horta gowdhe waxa mid ka mid ah warada war Cali Samatar baa naaystay gabooyo ma sheeganaayo rasuul kii kale yidhi warader bilay war armaynu noolaana buu yidhi armaynu noolaana war sideenaa inu ku dhibanay naga taabaasa waka waka degunimada horta degunimada gobonimada la sheegaya waa taa ma ogtay daaimiga daaimiga inaadar dadkii gobonimada way aad bay damiirkoodii baa dhintay imiga dadkan dambe
inaad horta adiga iyo inta muwaadinimada jecel ee qurbaha joogtaad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waa xilli dambe, waxaan umaleynaya iska baashaalaystay. Waxaan baan isiri ninka madaxda ee sharafta leh, ee sharafta reerka ku dagaalamaya, eeg ummadda Ilaahay, ama qurba jooga, ma qaran jooga, ma dhulka jooga, ma aakhirad jooga, waa inaad sharaftaada horta ku dagaalantaa. aan kuwa qurbajoogka wuu naga dhintaniy waa waxa imika feeraha qaadhaanka usoo ururinaya, isku diraya, hubka iskugu dhiibaya, waa waxa salaadiinta dhaqaalaha usoo ururinaya, dadka juuraanka isku dhiibayna waa arrin wanaagsan. Imika mid yar Facebook iska maagaynayo joogo maxaa sool iyo sanaag sheeganayo lahaa dadka isku diraya baan ku yidhi waa tahay markaa dhiyo horta qurba joogtu dad badan baa kasoo baxay, dad badan baa runtii kasoo baxay, halista ma ogtahay? Waaya jinaraambiirow, maxaad ka sheekeynaysaa adar? Adigu ma juuraan baad jirtay? Aad baan kuu salaamay inaad raad iyo aad baan madax sare hambal yanta jinaraamiir. Waay saaxib, waay waay, barasho wanaagsan waa kusoo dhaweynaya. Aamina Qaali, Kaltuun Xuseen Daa'uud, Kaltuun Xuseen ka cabdibaax baan dabada ka riixayna waayahay. Aan maxaad waraysaa Mulkeera? Dadkii miyay seexdeen? Warni oo dadka show dadka ay daawan jiriba dadka qurbaa ahay waa imika iga yaacayaan? Waa bal iska raalli ahaad oo naga daayiya meeshan Facebookyadan aad soo fadhiisanaysaan. Haddii kale wallahi taariikh baa lasoo wada faqi doonaa. Warni kan weyne Ambuusi Maxamed ay xarshin kaga dhegtay walaadar, waxaad bal hayse soo daayo gacantii bay ku daashay qoraalkan maxaa ku saliday? Suleekha Siciid, Allaah ya cisa kan iyo laab khayr geesi waa beri. Qolo halkan ina inta calankii Soomaaliya saaratay bay taarood waa libaaxyadaa haysaa. Ilaahay calaamadi kamuy khayr geesiga waa beri khayr soo qabo abal ninka khayr geesiga waa beri abal ninka daarood iyo soo qabtis soo gal wariya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum waxaad joogtaa war dhammaan inta oo qadku ku waslaamaya walaal macan, waxaan kuu sheegay anigu qof aad iyo aad ku taageersan baan ahay. Jan ogi anigu aadan ku taageersanahay saaxiib, wallaahi maalintaa khadka bilaabaysay ilaa hadda waan ku dhegaystaa. Waxaan diidanahay maalin uu barnaamijkaaga iga faqto, barnaamijkaaga xitaa maalin iga faqto, waa dib aan u raaca, dib ayaan u raaca. Dil ooga ma soo dhigay intaa xabsi ku jirta, wallahi ciil baa ahaye oo aan ku waayey. Kaale xageed joogta? Dalka Belgium baan joogaa saaxiib. Maxaad isku dhiibtay, maajuuraan mise gabooye? May ana habiyan isku dhiibay, habiyan waa. Maxaad ku qortay, maxaad tiri markii wax lagu weydiinay, maxaa kasoo cararaatay? Shawaab baan kasoo cararay. Shawaabna khadiyad ma khabiil maala shawaab. waxaad ku tiri way qarxiyeen baa tiri, xabad bambay gaag dhufteen. Ha maku waa tahay adigu soo jabka habiye adoo ku farxayo, misan daarood maanta ku haysto jabka habiyena ku farxayo, makuu habiye horumar gaaro
ayaa isaga dirna horumar gaaraye adigu walaalkaaga jabkii muu ku faraxday jabka walaalkaaga miyaa ku faraxday warbaya hawiya hawiya dhiig male dhiig malaniyo jawaab hadeer waa khusushay jabkii hawiyaad aa ku faraxdo ada daarood ma ku haystee daarood inuu ani jibiyo anagu jibiyo muu ku faraxsan tahay su-aal baan ku weydiiyey waayahay waayahay hawiye damaarkii unbuu xanuunsanayaa caqli male sanad walba wuxuu nagu dooranayaa daarood iyo afweyne iyo waxaanaan garanay aye hadal maxaa ku saliday soo gudoomiyaha baarlamaanka soo daarad kuma aha gudoomiyahaaga baarlamaanka soo daarad kuma aha anu waa doortay adiga soo kuma aha war may war hadhe daniga madaxweyne ay yihiin afweyneynu ku adeerka wayaabaad doorateen cabdilaahi yuusuf baad doorateen waxaad doorateen maxaa kula war may maqashaa waryaha ajuuraanow si wanaagsan kuu maqlay ajuura lan ahay waayahay farma waxaad doorateen cabdilaahi yuusuf oo etoobiyaan idin soo adeegsaday inuu kuwaa racdeeyey ma uusan dhamaysan efrdiisale ma uusan dhamaysano xabad baan ku raacdeeyey cabdilaahi yuusuf ogow maxaa raacda maxaa kugu saliday raacdo waa adiga iminka waddankii ka cararay waa raacdeeyey hadaba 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 dirba ila doorato biimaalna adu dirba ila doorato biimaalna waa walaalkaaga gaasin waa walaalkaaga ayka ila doorteen walaalahaagaa ku jireen ogow dacwadu keligeega ay saarin walaalkaaga ninkiis ku qaad waraaye waaba horta kuwa waddanka jooga ha ka hadlaale adigu waxaabaad ku jirtaaba wadda shisheeye oo kaamca inaad ku jirtaaye maxaa ku waalay maya kaam ciir haddaan ku jiro dalkeegana waxaan u leeyahay berika maalin ciyaalkaan halkan ku dhalo inay igu duloobin oo dalkeega ku laabtaan rabaa doorta waddanka kaalayoo ka soo baxo waxaanad sheegtay iska taa adugu halkaa firi sheekadaha gudbin sheekada meel kalaa geenin dila la ogo inay helin magaalo tahay oo meel walba iyo roogi karta toon ku ogahay adugu barnaamijka mid loogu wad hal barnaamij loo wad saaxib adugu in badan baan ku dhegeysanayay taageero khaas baan kuu ahay taageerahaagaan ahay anugu imaga miyaad sikhraansan tahay hadda maad cabsan tahay waxaa codkaagu waa sidee maya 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 wallahi billahi talaah maya wallahi maya wallahi iyo billahi taageerahaadan waa taqaanaa janow oge qof ku taageero sirtaada dhan go-aamadaada dhanow xifdinaya dadkii oo dhan baan soomaya janow oge mid iga dhegeyso mid iga may maqashaa si wanaagsan dadkii oo dhan ba waxay soo qorayaan waa maxay ninkan dhergey waxaanaad cabtay waa noocee noociisu waa maxay horta maqaasiirkaa laga sameeyey anigu garan maayo maxaan cabay ana xitaa garan maayo ana xitaa garan maayo saaxib ana hadaa garan maayo haddaa jawaab ii weysay warfiri su-aalaan ku weydiiyey haddaa jawaab ii weysay maaha inaad meelo kale ku gambato haddaan cabo wadankaaninti belgium nin cabiyaad dhisay waddankaas sidaa u qurux badan nin cabiyaad dhisay adiga soomaali waxba laga weydiin sidaa u qurux badan oo belgium ah nin cabiyaad dhisay hadaba ninka oo gaalka ah oo yurub joogo wuu cabaa waddankaas sidaa u qurux badan asaa dhisay waryaa may maqashaa may maqashaa ay saaxib wax xeer baa lasoo saaray dadka qurbaha jooga inaan waxba laga weydiin waxa waddanka ka dhacay sababtoo ah nasabiyadii way ka baxeen soomaalinimadii way ka baxeen kaama macaayiday soomaalinimadoodii uga baxeen marka waxba laydinma weydiina waa laydin xoraynaya idinkaa laydin xoraynaya insha allah maya adigu waxaan kaa rabaa su-aal baan ku weydiiyey jawaabteedaan kaa rabaa adigu dee maxaadi weydiin ba xorba ma tiida kaa macaayinaad ka soo adigu maanta waxaa su-aashan ku weydiinaya janan oge wax yar waa ku barayaa saaxib waa ku barayaa qof garaad lahaa tahay su-aashiida ka jawaabi karaa isdabaalin garaad uu ilaahay ku siiyey garaad wadanka noogu kaalay wadanka noogu kaalay janan oge
Soomaalidu waxa wareeray waa nin meesha ka soo qeylinayo isaga xoraayo saaxib oo ku baryaa garaad wuxuu ku siiyey intaan ku food intaan kun toban kun laba kun boqol laba boqol saddex boqol ku food ay kuugu dhegaysato ilaahay ku siiyey waa heebaduu ilaahay ku siiyey cidna kaa ma qaadi karto haye maki heebadi ma ii faa'iideyn kartaa wallaahi saaxib aad iyo aad baad umahadsan tahay nin wanaagsan baad tahay caawa waan iska xaraabaysanayay mawduucaana kamaan hadlayn wallaahi nin madaxa baad tahay saaxiib kaliya la baa ku leeyahay heebadu guud aad ilaahay siiyey cidna kama qaadi karto heebadi ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey maxaad ahay adigu maanta kuma aan garanaynin kuma aqaanin inaan barnaamijkaaga kusoo xirno kusoo baxay waa heebaduu ilaahay ku siiyey wallaahi bilaahi maxaad doonaysaa marka maxaan kaa qanciya waxaa iga qancisaa saaxib waxaa iga qancisaa adigu hadduu daaroodka adigu ku haysto oo adigana doonaysid oo aniga haddaan doorto maxay igu diidan tahay adigu daaroodka daniyo hadhe qofkiibuwaxfahmi karaa horta aad la meesta su-aasheedi dilan ooge aan ambeesto may maqashaa su-aal baad weydiisay si wanaagsanaha inkastoona barnaamijka caawa aana ku jirin oo iska xaraabaysanayay haddana kala garo horta eeg annaga daaroodka nala dhaqan waa harti waa dhulbaantay iyo warsangeli iyo fiqishini iyo soo ma aha waadoonaysa dhulku waa nabad dhibaatana naguma hayaan hadday madaxweyne noo noqdaanna nabad bay nagu hogaaminayaan haddii aanay nagu hogaaminayna dee waanu ka tashanaynaa waan iska qabanayna waar idinka ilaa lixdankii ilaa idaa lixdankii bay idin xukumayeen nabad idinma keenaan midnimo idinma keenaan federaal bay keeneen dhiiggiinni baa qulqulaya miyaydaan caaqli lahayd oo idaan iska saari karin waxa dhibta idinku wada lixdankii ilaa isacashlikoogii adigu waa lagu xukumayay ogow taa weynoo dhexaysay taa weynoo dhexaysay wixii ka dambeeyo somalilan markii xurdamaad sagashdikoo kadib ee somalilan madax banaani ayay noqotay somalilan madax banaanigeedu waxay qaadatay kow iyo sagaashdikoo ka dambeeyo magacaagi muxuu ah khayre khayre gees waa beri khayrow mawduuca anigu aaminsanahay aan jeclahay kow iyo sagaashdikii ayay xurdumadeeda qaadatay ayay gooni inay sida wixii lixdan ka dambeeyey ee dowladda xor u ahayd ayay ula soo laabatay waad mahadsantahay khayra walaal geesi aad iyo aad baad umahadsan tahay dadkan bal sooqa qabanayaa kaliya taageerahaaga khaaskan ahay anigu mar walba waan ku taageerayaa aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsantay kaliya la ay saaxib anigu qofka cirkuu ku jira waayahay bal miyaa waa filinkiini waa la daawaday afar yaroo qoloo gaala siisay buu ayuu gidiga caawa kasoo dhex qaylinaya nasabiyadii uu ka baxay maxay baa isoo eryaday iyo qarax baa igu dhacay iyo daacuun calooleed baa helay iyo khaniis baan ahay buu ku joogaa dadkaasaa raba dad waddankoodii jooga amba ha dhintaan amba ha noolaadaan inay wax u sheega ya waa yaa soo qabtaa yaa soo qabtaa soo qabo waa ya arag bal waa ya araga mustafa aba nigaa mustafaan soo qabtas
هذا ارمونا حسن هذا الواحد انتهى اسكا قبح ماشا وقعد كو جرتا كام يا شرعي يقول له سير ما الله هذلين ها مونا حسن مونا حسن ها انا ما لك لا مونا واحد مودينا انا لابس هلو الو، ها والحقيقة شوكتا واروح نشوف راشيه. مراش يا تشوكتا وراش يا رم يا لسكو ديبا تاعون على الاولاد يا وحا وراي نينك السؤال شكو يدي بعد سالي وجه ويدي ده السؤال ده هنا وحبا كان نادع مايان هذا قبل بارلمان كا اي وحو كحو كشك موفر دي نوع برنامشي ده هاو ما السؤال وعن بكويدية راح يهيدنا سيدي بكويدية ني وغتش وابتوحا وايو تاريخ نير با تايبانو مالينا يا تاريخ بدل ما هيسيد هذا التاريخ يا وحا كما الله انه ادق الروس كما حد كقبطا بل نين قربت شوغو او كام عيدا كو جيرا كي دغا او كو ريرين يا كو انا ودا كاي كي ما جوغا وحنا هاي بي ام كو دتا كو نولاده بل ما حد دد ييل سو ترتادق بل لوغه شيكه سكتا بل سياسه يا وحنا وارادي قبل السعودي قال لك ستر حيلة إن شاء الله يكتمي ده ده إلا أمريكا سعودي قربها شوية ده كايمت كايمت سعودي هو وطن مسلمة هم ده أنا كايمت ونوان نبيا وكايمان ده أنا ونوان وكايمان إنها لكن إنك السؤال شو كويديين بحد وجه ويري سوعا وانا اقول لك فين ما تيده محاد كاينه كذا شاد تونس ني الصومالي ده كان كعيان كنت شفت انا وكنت حكيت ساي كور وعادي يعني كم عيد بقى اللي قلت راي خوشكو عيد بقى ما بيجي ما عاد تقول لي حاجات دونسة حاجات صعوبة هاي تجلس وقتي واحد كله مسافر قريق يقعد شيء يطرح وما يشوران بان النهاية حاجات كل صعوبة هاي مقعدك وارنقو بروفيسور بان هاي كان على وحد جمال له ومصر عليه شيوعي بان انا بروفيسور شيوعي اه شوعي شوعي يا آه. أتشوران كابس سهلة لا يدين تميات قبل إلهي يو إلهي يو لبت بات وحاصل الناس يا يا وردين تيوم يا تكب أحد وحاصل بس على لا ما تشورانك سبحانك ما يا الدين عظيم تيجي شو عيد وكلاشات شو عيد وحوية وايديولوج وحوية وسياسة هالسكو قلدين هذو منو بس شوعي نين شوعي واحد تشاينا يا الروس يما وقاله نين البحر هو رير محيي تي رير قيسان واتي سيدا دو هالليسا هاي سكو قلدي بهاشا ورادر شو عواد دينا هنوران لقوا السياسة ده دين تكبه حضاي وحنو شايفنيو دين ما دين ما شو عقب وحوية وايديولوجي ايديولوجي متقانا ايدولوجي يتي مشو عباد الله دو ايدولوجي ها وكومينيست كومينيست متقاني اوغري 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 مي كان ابا كترم با تشوراكي والله سره وفلسفة فرد وفلسفة وحوية وفلسفة سياسة متقاني المياه سياسة سياسة بقى لسو صار يا سياسة دادك قربا والا اسكب باندين يا ودا دولكي سومالي دو وي والين دقن قومو معاك كولاي نصبيات دي كبحان دمير الآن ودن يدحمو مركز سي الروان حتى نتفكي السومالي دين والان تسور يرو سودر كي يري لغوي بيا ما عرقت ملا هو دير كي سيكن هل كان نوصو عدا ايو ما كولاي وحبا سيدالي وحبا كرم سودر كي سيكن هل كان محرطة هذا قولي محرطة هاوا با إمكا ميد بابا هي اللاكوي كورر كدادير لها ولبا واسكر هالك سوما هل هل دولار يا عبد ورنيو عديقو عديقن قلدي بحاي هتاين عاي چرتاين واد سكد دي سيبان مرأينا يا ايو امك والدن تهايبه محاد فرو واكوين ويدي برنامج شيرا يار يار قصل قصل خاهي عرف داني يوح محاد سمي سوي ويدي قول يا عرفتوك محاد عرفتوك عرفتوك وحا كومي رايستا سكاب بلوده تتكا غريا أنا ما أعرفه هاي شيء
meed kuwa camalaantaase ka mid ahayn adigu brofesoorna ma tiido jaamacadna wax kama dhigtid shuuciyadna maad baran kapitalist maad baran communist maad baran waxba maad baran waa lagu soo tarxiila idinku maxaad barateen sida qaasiirka haragga looga saaraad barateen oo waxaad raacdaan doofaarka khasaara laa cilmi laa yanfac baad ku jirtaa aqoontii aad baratay idinkaa shuuciye ku galay adigu maanta qurbihii baad u rakibtay miya maya markaad meesha yar joogtaane guryahan gaalada idin ka xidhatana awdal state baanu nahay garoway state baan nahay soomaalida si kala qayb qaybsaan baad lasoo fadhiisataan horta niyo waan ku dhegaystay waan arkay dhowr jeer adigoo hadlaya siyaasadda markay tahay waxbaa kaa qaldanaa kuu saxo adigaagaprofesorkasheegaywaxkaaqaldeenwarmarkaagiwaadhashay caamu niyo waa hadal badan tahay hortaaskabresu meesha nalama lihide waa kugu soo marti qaadna waxma kuu sheegna ma idaacaddii samatalis oo kala ma sidii ninkii waa cadaala anigu waa ku dhegaysanaya isku kaa sheego anigu shaksiyadayda anigu mayhi professor mayhi siyaasi mayhi taarikhyahan mayhi facebookeyga iyo maaka nacnacleeya ciddii ugu taageeraysa ciddii ugu diidaysa qofkii ugu horreeyay ee facebook life bilaabana waa lahaa straiska dad badanoo wada xanuunsanayo kaamka kuwaasi baan daweeyey adiga waa runo baalka waa lagaa jabsaday mal dhowr jeer baa lagaa xidho adigoo niman kale kasoo dhex hadlana waan ogaa warkaanio waxa kuu sheegaya awdal state iyo baad ka hadashay iyo siyaasadda soomaalilana waad jeceshahay inaad ka hadasho markaa minhun baan kuu saxayaa niyow waxaan kale iska daa miyaad joojisay haddaad doonaysa inaad wax saxdo facebook waad leeda facebookaaga soo fadhiisa karanaa iskale sidaana waan ku qanacsanahay wana soomaalida kalug soomaalida kalug heli mays maanaad brofesori noqota caawa ay niman baad maagtaa niman baad maagtaa magacaa rag baa khaniismada isku dhiibay ilaahay ba kaa badbaaday magacaynaada maya caytamin taasi waxaweeyaan waa jariimad weyn oo bad ha gelin bad kale ha gelin saaxiib wallaahi waa xaqiiq aduu ma ka badbaaday waxaa ha ka hadlinba waxaasi wax meesha yaallaba maahe aduu waxaaba ka waan wax jira e dhaqankii waad waasheen dadkiinaaadkahadlayso war waxaa haddaad ka hadlayso meesha lagugu jiri maayo intan ku daawanaysaana way kaa yaacaysaa waxaa ka hadlay nin weyn baa tahay war adu su-aashuu ka jawaab ka badbaaday mise kama badbaadin maxaad isku dhiibtay waryaah wma maqlaysa qof isla waryaa soo qabtaaye kale qof wax ka hadli karaan dadkaan uga qoslinayna magacii hablaa la baxay ba waan ka jikiyaba qof naasiyun baa u dhiman mid baa wuxuu arkay ma taqaanaa wuxuu arkay adhate kan la yidhaahdo maxaa la yidhaahday make up maxaa la yidhaah horta fu-aad make up miyuu horta oo naasa la baxay buu arkay moogta commentiga akhriyayo markaasuu waxaad mooddo maxaa kulaayay finankii dhulaxee kasoo bixi jiray dadka ayuu meeshii kasoo saaray mid baa commentigiisu ugu qoray commentigiisa ayaa wuxuu ugu qoray wuxuu ugu qoray warnaaska iftiis wax kuusanu buu arkay moogta war walaahi billah
dadkaan iyo komatiga soo qoray waxaad dhula xumooto walaaguga qosliya laba saacadood baa qosli waxaad dhula xumooto ayuu soo saaray mogta waa wey fuad meeka baa la yidhaha niyo dadkaa koonfurt waa wax bilaa dhaqan waxaad dhul axmadu warya wallaahi ata wallaahi intu sidaa ugu fiirsaday ayuu ibba waayey ibtinaaskaba u waay waruuxaniwaa macag walaa naas ibba miyaanula arasi waa lagu baabay wallaahi waa lagu baabay caawa waayo araggaasaa soo qabanayaas war caymaan cayba u yaqaanan dadkan unit. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War joona noogo waan ku salaamay dee waxa weeyaan waynu is aragnaa una weli maynaa kulmin ma garanaysaa haye marka aniga waxa weeye barnaamijyadii lagaaga bartay caawa waabad bedesho waxabad moodaa sidii hore inaad soo yar dhaamaysay malaha waad soo caafimaadaysaa inaad er taniyo miya ma u xanuunsanayaa baa lagu xageed joogtaa harta adigu waa anigu dalka kula jooga aniyo nimankan imika aad dabada ku dheganayd ma ihi waxa weeyaa nin caraabay ma ihiya sidaadan dhowr jeer damcaynan carabaha u haajiro waa laysoo tarxiilay ma garatay waa kaale carabu way wanaagsan yihiine sanca wa inagii isku aragnay dee adigu waxa weeye xusuustaa ku gubatay oo saad dad ugu dheganayd baad maskaxdii yaad ka tagtay ma garanaysaa sanca mama marinba waaru waad martay dalkaadan kale aqoone sanca waa adigii noogu yimid adoo weliba lagu yiqiino intaad in badan wax soo reeftay oo aad shaadkii ma garanaysaa hargeysana soo dhammaysay cid walbana garabka soo qabatay haajirayo labada kabood xusulada ku sita saudi noogu yimid meesha waraada imikada lafteeda tii dhacday aad cabtay adigu ya war anigu xaj baan ku tegay xaj ood ka dhacsan tahay xaj baan ku tegay miyaad soo xajtay balbaanta aad ii soo balaasaysa aniga ya adigu hadiiaatay ood cadan martay ood silic mariyaantay adan anagu xaj baanu ku tagnay xaj nacala shaglag diyaarad baanu ku tagnay oo diyaarad baanu ku soo baxnay wallaahi kuguma riyoonaya ee miyaadan tahriibinin adeer oo adan orod ku marin ma marin bal beenta aad sheegaysaag ninkaaga weyn hadda way ina daawanayaan kuwii ku yiqiinay ee adoo socdo waxaan cabta waa wax nooceeya waar weligay waxba ma cabine deeb waxaa iskaga kaa brogramsan waxbaa la cabaaye horta dadku wax ma wada cabo jana dhogow saxad war waxaa ku idhi aynu ka wada hadalna haddaba dadku sidaada wax ma wada cabe e ummadda ilaahay ee deb kula soo kulantaa dadku wax ma wada cabo ma garanaysaa weligay ma cabine ood silic mariyaantay oo dukaan intaad xaday lacagta yareedaad ka xatay aad ku taariibtay oo adigoo aan mid dhandhamin lagu soo tarxiilay dadka ma sidaadaad wada moodaysaa anigu waxba ma cabin dukaanna ma xadin laakiin waan tahriibay waana laysoo tarxiilay laakiin adigu jabkaadaad qarsanaysaa ee dadku wuu ku wada ogyahay makhraati baa la hayaa diyaarad baa ku tagoo kusoo noqday haywanjalin caadi wanjalin warade haye nigada hadda waxa ku yidhi waxaan kaala hadlayaa waaye tahay nigadaayo taa waad iska inkirtay waxa weeyaan dadkaad beenta u sheegi jirtay waad doonaysaa inaynan sirtaada fahmine tan imika aad ka hadlaysaan kaala hadlayaa inaad er haye tanaad ka hadlaysaan kaala hadlayaa waxaad tidhi waa la tahriibayo waxa laysku dhiibaa baad tidhi qabaa'illa soomaaliyeed oo sharaf leh ayaad madaxa goosatay oo tidhi magaas aad magacowday waana ceeb moogtahay nin weynoo meel kana soo fadhiistay oo qabiil dhan afkooda ku hadlo oo ma garanaysaa dowladdan doonaya inuu af ku difaaco
hadana inuu qabo ila kaadno waayeb waana dhageyso waana dhageyso na dhageyso ninkaagan silcmaryaane iyo taariikhga ku galay sacuudiga na dhageyso adu maa fayan baad u tahay adigu wax ka hadal iska taha iyagoo maxaa kaa galay iyaga adigu haddaa ma inaad ciidan lagu samaystay abti waar anigu facebookayga anaalala waan ku soo macsuumay waaniga soomaalida see looga waaye saaxiib waaye raallihow marka waa runta mar haddaad soo macsuuntay inaan kula kaftay baan doonayay laakiin haddaad ka kululaatay raalli aho waxaan doonayaa inaan kaala qayb qaato dadkan aad sheegtay ee tidhi magacyo kale isku dhiibaan ee aad sheegtay inay dalalka ka tageen kadibna magacyo yar kale isku dhiibaan waaniga dalka waxaa lagaga tegayuu qabaa ma garanaysaa adeer adiga laftaadu inaad ajuuraan isku dhiibtaa doonaysaaye halna wareerin adeere dalahaaga waxan waxaad u difaacaysaa adiga laftaadaa kusii socda qoladeebaa doonaysa waa kula taliyaa qoladaad isku dhiibtay ugu fiican ajuuraan waa dad soomaaliyeed walaal haddii laisku dhiibo dhibna male war cadcad isku dhiib cadcad isku dhiib kolle kaam caydhun baad galaysaa kiniisadun baad ka caadanaya cadcad adugu ma isku dhiibi lahayd anugu adaa kaan badoobaha adugu ma isku dhiibi kartaa cadcad waayahay wallaahi billaahi tollaahi haddii kuno ku kufri iyo kuno ku muslimayo jinsiyadayda iyo maan qariyeen damiirkaygana ma iibsadeen soomaalinimadaydana ma qariyeen waxaan allay badanna ma sheegteen waxaan haa sheegan lahaa hadday igu yeelayaan iyo haddaan igu yeelin waayaha waxa weeya saaxiib horta waxay doonnaaba ha sheegtaan dadkani waxa weeye waxay ka carareen waad og tahay meesha yaalla waad ogtahaybeen baad sheegaysa waar gaaladu meelaha arsaaqada qaybinayabaa maxaad ugu doodaysaad beenta u sheegaysa maxay ku haystaa anugu walaal gaar baa arsaaqad qaybinaya kuma odhanin waa ilaahayna kuma odhanna horta ilaahay u soo noqo gaal iyo ilaahay adigiibaa kule waddankaagiioo dihan bal waxa ilaahay bad ku siiyeeg waxa ilaahay kalluun ku siiyeeg intaad qaysho qaysho qayshay oo tukaanadii cuntay oo bakhaaradii cuntay oo ma shaqaysta noqotay ood la jaan qaadi weyda dadkii ayaad waddankaagii eedaynaysa bal ilaahay nimcada ku siiyeeg eed ku leeday waxba ma yaalla wadanku eed male sacuudiga ali sacuudiga ali baad ku raacda dadkaa sharaf badan baa raacee niyo waxa weeye waxaan meesha lasoo fadhida lamaba fadhiistaan dadkaasi dadkaa sharaf badan baa raaco kula mid oo weliba kula gasha haydna kula wadaaga taas ceeb maaha deena dhegayso beertaadii baad qodan kari laadahay adhigaagii baad raaci laadahay kaam caydhaad rabtaa inaad carabadhi u raacdaad rabtaa damiir xumadaada waddankaagiina waad ka shaqaysan laadahay waddamada kalena qawsaar baad ka noqonaysaa miyaana damiir xumo aha intaas walaal waddanka kuwaaba waxay raacaanba waaye xataa adhiga laftigiisa ay carabaha u dirsanayaan wax u dirsada qaar baa waayey waxa weeye waad og tahay dhalinyaradii waa lasu waynaysaa demee mid siyaad baraba ayaa la weydiiyey oo la yidhi soomaalidii soomaalidii waxay ku soo cararaysaa qurbee ka waran cabdillaahi yuusuf baa weydiiyey moogta haye dabeedna wuxuu ku yidhi adeer soomaalidu way intii iimaanka qabtay waddankooda way joogtaaye mid sidaadaa iimaan beele unba halka joogto ku soo cararaya buu yidhi horta ilaahay oo iimaanka ha naga qaadin ayaa ducaystaa waddankaaga haddaad biyo cad ku cabto ilaahayna aaminto haddaad yurub tagto iyo haddaad adduunka meel walba marto ma marbaa wixii alla kuu qoray aad dhaafinaysa adigu maya walaal wixii alla kuu qoray meel lakugu seegi maayo taas waxaan u malaynayaa qof walbo iimaanlii wuu og yahay ilaahayna uu iimaanka dalkan ummadda kama qaadinmarkaawaxaad dhulkaagii ka weyday ead kaamka caydhaa ku gelaysa intay kaamka caydhaa geliyaan waa dhegaysokaamka caydhaa geliyaan oo lacag yaroo caydhaa ay u qoraan marka dambena saddex maqsin dejiyaan ayay noloshiisii ku baysgareeyaan inta uu qaadanayo inuu ku noolaado marka dambe ee uu lacagadayna ama haduu bixin kari waayena guryaha laga saaraa markaasay kiniisadaha seexdaan markaasay waxay ku yimaadaana garan waayaan gaaladu waxay rabtaa inay maskaxdaada abiyuus garayso inaad shaqaysan kari weydo inaad waddankaaga wax u qaban weydo inaad noloshaada kaafiyi weydo ninka wax ku siiya iyo ninka kuudhaa shaqa tag ninka shaqa tag kuudhaa baad dhaama markaad gaajooto laba dhagax kolaad karsatana wuxuun baad keeni laakiin ninku yidhi guri baan kuu kiraynayaa lacag baan ku siinayaa halkaa iigu jir noloshaada ku basgaray waxaad qaadanaysay muxuu kuu taray ilaahay baa kugu dhaarshay adoo waxaasoo nimca haysta iyo dala walaalkaasi waxba kuguma tarin dadkanina ma iimaan la'a
waxa weeyaan anigu ma ihi afhayeen uma ihi yani maartay dhalinyarada waddankooda ka yaacay ee Soomaaliyeeda sharafta leh mana doonayo inaan garaafeeyo ama jaifeeyo waxa weeyaan dadkaasi yani waxay adigu garan waayeen adigu ma garanaysid dadka cilmi badan ka aqoon badan ka waaya aragsan ka garashiyo xikmad iyo wax walba badan weeye yaa ka buuxa waa dad badan oo boqolaal ah yani adiga wax kuma dhimayo laakiin waxa ka hadlaya aniga iyo adigaba waayo waa boqolaal wax walba waa laga helaya ma garanaysaa xikmadda ay waddankoodii wax kula soo bixi waayeen ee kaam cayda ku galeen waa maxay xikmaddaas ay gaalo marti ugu noqdeen kiniisadaha ugu xaadireen walaal xikmaddu waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad waa nabaday haddaad tahriib dhalinyarta waxa waalay baa tahay orodor waa waxa dhalinyarta waalaya weeye waxaas xikmad buu ku leeyahay xikmadda ay kaam cayda ku galeen ayay juuraanka ku sheegteen baa xikmada walaal dhe warni caa waan iska seexan waayey waan yara seexan waayey waan iska baashaalayey dadka qurbahana dad wanaagsan baa ku jira dad xun iyo dad wanaagsan ba weyleen laakiin intii xumaa baa korka soo martay oo midiyihii taagan oo facebookii fadhida dadkii ajuuraanka sheegtay oo qabaa'iladii la kala safanaya oo dhibaato iyo problemka wada waayahay waa bal ninkaasaan ugu dambaysiinayaa dadka bal dadka aada soo martida iyo facebook baa raba inay kugu maamulaan xoog finiin jeegaan baa la nacdaasun buu haya war haddaad nacday ma jeegaan nacaybkoodu soo qabo war balinan baan soo qabanayaa laba nin baan soo qabtay markii hore soo qaba huna hodan baan soo qabanayaa hodanay soo gal hodanay soo gal ubaxa axmed khadra xasan waa iimaan la-aan somalilan guul iyo gobonimo jungal hodanay soo gal dee isra sharaf axmed dee hodanay soo gal walaal dhe waa war waa iska kaftamayna waa iska calool xaadhannahay walaal dhe waa kafta waxaas waa kafta yaan loo bixin dee hodana waa ku soo qabtay hodan saciid ay maxaa la soo geli weyday waaye hodan saciid haa asalaamu calaykum calaykum salaam kamaradda maxaad ihin iskaga qarinaysaa waa saacadii dambe oo larhka ii dhansanay waxaan ku weydiiyey xaggeed joogtaa hodana anigu waxaan joogaa waxaan joogaa yurbun adigu halkaad joogtaa ma carabta meeshaad joogtaa ma waa hargeysa hargeysa beertii xuriyadda wa dadkii qurbihii way ka baqayaan imika yurub xaggeed ka joogtaa anigu reer swiden baana waxaan ku weydiiyey mar baad sacuudiga xash ku tagtaa miyaad soo xashaysa mise tahriib baad ahayd oo waad kasoo yara shaqaysanaysa maya xaj baan ku tegay markii dambena waa ka shaqaystay markii dambena laakiin waxaad ogaataa xajka dee xajka qofku tacab buu kasoo qaadaa uu shaqaystaa cahidh laysma siiyo ajuuraan layskuma dhiibo nin waliba dhididkiisa xalaaluu cuna adigu swiden maxaad ku joogtaa hodanay warwarwarwarwarwar ma ku siiya horta marka hore ajuuraan iyo jaleelo iyo madhibaan intaba ilaahay baa samay swiden maxaad ku joogtaa swiden qaabkaad u joogtay sheeg bal maxaad ku joogtaa swiden anigu qaabkan ku joogo qabiilun baan ku joogaa soomaaliyeed horta shaqsi soomaaliya inaan ahay baan ku joogaa basboorkayga soomaali baa ku qoran muhiimadduna waa intaa mar haddaana tinjiyad kala sheego carabta rag baa la sheegayay soomaaliya suudaan u sheegtay carabta waxba lama sheegtaba ciqaamadaha dadka la siiyaa qof waliba magaciisa iyo
شقا رادس مركا تاي سوداني بات شاقاني سا مركا مال أوا سوما بين تحي أوا بين لا سوداني يا وحمة كلي قانا عربت الصومالي ده بيتعلي أنا قاعد شغلين اللي قيس ميتا كلي شاق الشيء وحاق ما بحيانا قفوا لبا تعب كيسو كو شقتا قال قاسي ميتا قانا وحاسي فالواحد إيش شاكتا مكام عايدة كو شرتا ما يا ولي جاي كان مجري شرعي جيما لقسية نمان كان قال ضيع إلهي نمان كان مسلم كي عربتا إلهي لبا نينو أسطور دي ماها أو سمي ماها تا عالم كودن بهوك قف كستو عرب سو مري حان او حان وصانايا أما سنبب كوكا داو عيني شد بدي شيء حبلا تاريادا حبلا تاريادا كسو نقضينا وواضا حبلا لفقية ما واحد لا هذا هاي عيد ما بحياة لا هذا هاي واحد دون يسألوا عيد خصيو هذا أرنك إيش قيست ما سألت قلت جميسيجا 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 عنصرية دا بعد هذا ده واحد سيجا واحد سيجا واحد الكود واحد الكود يسوب بابي يو هنا على عربت واحد كفسة تحت الرجل وتجا مية ديدة هنا هنا ما تحت كفسة تو قل ده دي عارق الرعدة أي كفسة تو أو قالي adiga adigu halka joogta lama ku fasado miya khaniiskaaba ayaaba la fasaxay ba halka joogteena waxa ku sheekeyna waxa ku dhig halkaan jooga waa wasaad adigu iska dhigto hadaad rabtay inaad adigu beerta gasho waad gali hadaad rabtay inaad tacallin inaad noqoto waad noqon dadka isku siin jigaaba ba free ya anaga Yurub iyo Sacuudiga isku kaay garab dhigina waa wadan muslimi wadan gaalay bal adigu waxa ku joogta nooshe talaahi carabna ana tagay Yurubna ana ku nool فسق عرب كسعودا عرب كسعودا عرب كسعودا وده كل ده أنا اللي جيتو كوريا الصومالي ده تجاه ود تميان تخان يين شير يقرمون بيك قط تجاه كوردي ولا نع الصومالي ده قرمون بين نقلة يعني وعكوري وريا أرجعي سعى وسمت وارفس ما أرجعي كسعودا والله إنه يربعلين الصومالي فسق كسعودا والله إنه يربعلين ما أدري nahad haye ninka wadanka wuxuu doonaa ku sameeyaa adigu ajani baad ku tahay wadanka kale ay ana wareerinine imi saayda waxa jahanka ku ahay imi saayda karto imi saayda karto Soomaaliya way dhaanta imi saayda imi saayda qaadata dadka waxa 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 nolosheeda ima maayo arabta taariikhda ee ninka laankii baan ku hayna iska soo xiro iska soo galo xasrad laan ku noolo la wada kayga xurriyad baa ku noola caayri iyo kaam caayra iyo ajuraana sheegtay taagu ma haya waxa ku leh waxaad ii sheegtaa waxaan kitaab iskaga bixin karaa waxaan kitaab iskaga bixin karaa caawa fiisadii lagu kala durduro ku imaan leedo baritaada taagan shoshiyalko lacagti dalbaday aan ku arki laa ee laakiin demana waan hayn si sharaf la iyo baasaabo fiisa ku imanaya taani maatana tahriib iyo qurun iyo kaam ceyda iyo dooni maayo waxa ku fiisa madal baad leedahay xagaad ka keenaysa maxay fiisa madal baad leedahay halkaad joogtaa tala haa dawo waxaadiga ka daadsan doqonimada iyo dalal maliid aan ku dhanba fiisa ku yimaada waxaanu leenahay waxaan adiga kaaga duwanaa caawa xurriyadaan haysta gurigeygii iyo sharaf ay ciisi aan ku leeyahay dhuxurta ma sha Allah tabaarakalla arsaaqda ugu fiican baan cunaa adiguna gaalad wax ka suubisa gaalo gaalo aniguna gaalahay xoogayga aan ku shaqaystaa qalinkayga naaroonaga taxoognu kuma shaqaystid wariye ilaahay garanay been badana war been badana وراقيه عيد بوح بوح يوردو ورقو في سويدن شوغوك إنا تاقرار يلنو سو الشيك وحاشا وريا إلهي كرم مدل بعد الله دائبا كل هذا بالفكر كي أميسان تهاك ووح مقع عيسو مالي يدليوي آوه جنن والله وايا يا كان ساقبتا قولي الله بام متر قولي الله بام متر يكونو ليهينو نلاشي بكا دعين برعسو مالي قال الله بس war dadkii qurbihiin baba sheegarayaan baa way ka baqayaan baa walaal iyo bil xitaa ID tiide
war sidaasaa loo baahay, waaba nacsiinaynaa dadka tahriibka ha la joojiyo. Qurbihii diide qofkaad weydiisaa tiri xageed joogtaa, wuxuu ku odhanayaa Imaaraadka. ya Soomaaliland, war inanta maafayan baad u tahay niyo Mustafa, war niyo dadkani waa Nawaal Awaale Cabdi, war Mustafa Maxamed, inanta ma xageed wada joogtaan? Yan soo qabtaa, yan soo qabtaa. Waleeyo bile dadka Yurubba way diideen, way diideen. Imisaad cayr qaadataa? Cayr ma qaatay ku odhanayaan? Soo qabo. Saara Cali, Saara Cali baan soo qabanayaa. Saara Cali, Saara Cali waa dadkii Allah. Saara Cali blog baan saaray malah. Sorry, sorry, sorry. Soo qabo aniga. Allah ina arwa ka xumeen inta Sahra Cali blog baan saaray warinta. Walaayo bile dadka Yurub way ka xalaaqayaan ka war. May naga tahay inanta garashadeedu ma baan soo qabo. Hani, hani ya xageed joogta? Hani, hani soo codso waayeedde. May naga tahay inanta garashadeeda inanta ma baan soo qabo ana garanaya. War war way way Brig Umu Aliyo Abalinkaan soo qabtay sug Axmed Yasin Jaamac Saban abtigay baa soo qoray channel-oga Axmed Yasin Jaamac Saban. Soo codso gadari gadari Cali, soo codso, soo codso. Ubax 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 Axmed ubax Axmed ay soo gal mawduuc kale ha gelin, halkaad joogto sheeg. Haddaad Yurub joogto, dadkii 1988-kii tegey unbaa caydha ka badbaaday oo British ah oo Soomaaliland ku qaatay. Waxa kale oo dhan waa laga roonayaal weyn. Waa Sultaanka Sultaan Xuseen ma soo qabanayaas? Sultaan de Mark ma joogay? Waxaan ku dhihi imisaadii baad tagtay? Ma dadkii dambe aad tabisa dadkii hore? Ma dhalinyartii dambe? Maxaad isku dhiibtay? Waxaan isku dhiibay horta waa kuu sheegayaye, hal kelmad baan kuu soo galay inaan kuu dhaado. Maya ha igu odhan anigaa barnaamijka daadihinaye. Aniga barnaamijka isaa qabo isku dhiibay, waxaan kuuri isaa qabo isku dhiibay, waxaan kuuri haye in ma kam caydaad ku jirtaa? Barmay guri caydi aan ku jiraa, waan shaqaystaaye. Su'aalaha wariye magaraas adiguna ay dhigaysaa, anaa ku dhigaysanaya. Maya doorto su'aalaha iga jawaab barnaamijka aad daadihinay, iga raalli hawo. Waxaan ku weydiinayaa hal bidba ku sheegay inaad qaali tamaa. Hay sheegin hadaad wax aad ku sheegay halka bidu may hal mid oo wax weeyaan aan xumaanahay ma ku sheegay wanaag. Haye waxa weeyaan dadka qurba joogta ah waa dadka waddankii markii la qaxay Hargeysa Burco la qaxay, dadkii waxa weeyaan dadku ay ku noolaayeen weeyaan dad adigu garanaysa, wad garanaysa nuumi baad hayday. Anigu weliba aad baan kaaga yarahay adiga. Dadka horta waddanka aad u dhisay badbaadiyay sacuudiga u badnaayeen jidde iyo dhaqaalaha ugu badan jidda laga soo tirayey, dadkeenna berigii hore sacuudiga tag jireen moogtahay. Haa, marka waxaan kuu sheegayaa dadkii had alaankan la joogana dadka lagu baxsade waad arkay maalul baxawaalada, aad baa tagta lagu soo dirayo intiyur wa lagaaga soo diraya hagabane oo ku salaamaya niyow daniyow haye eg dadkii xumaa baa korka soo maray. Haddana eeg dhibta ugu badan ay dagaalada sukeeye iyaga lacag soo diraya.
horta dhegeyso jan nooga imika anagu dhalinyarta labada beelood ee istiliya walaalaha dad baan doonaynaa inaan qabarno labada beelood halkan degan ee labada beelood kasoo jeeda inaan isku geyno shir jiraayad qabtaan wanaag ka taliya iyagoo qurbaha jooga laakiin adugu inta xun imaqal runtii ugu xumayd baa qurbaha soo kormartay dadkan miyaad iska qabataan idin ceebaynaya mataqaanaa aruurinaya beelaha istilaya ee salaadiinta lacagaha ururinaya ee mashaakilka dadka walaalaha ee wada dhashay ka talinaya miyaad kuwaa iska qabataan inaada horta kuwaa in la qabto waxa ka horeysa inaad ar kuwa wadankii jooga weriyaasha iyo saxaafada ay dadka marka hore usoo gelinaya in la qabto waayo adugu maxaad ka shaqaysaa maxaad ka shaqaysaa adugu waxaad ka shaqaysaa ii sheeg anugu inaad trelan anugu gawaadhida u imowda taraglayaasha oo maad waddankaaga waxaad ku wada ku weyday oo waqtigaaga ku qaadatood waddankaaga dhisato inaad armay waddankayga ugan soo shaqaysanaya wan kusoo noqonaya adiguna shaqaaladii noqon doonta insha allah adigu facebooka dhex fadhiya ila waaba xaaraanba lacagtaadaas yeesh inaad qaansiir qaatana maxaanu ku ognahay iyo doofaari istakfurlah dhanaada ilaahay baa xulboobay way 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 saac aad iyo aad badmaadsatay هي صعبات مع سنتها في السلطة حسن عبد حسين وابو يدي حار خوض عطوط طولي بحانو كرارين كام كي دي دي حتى والله والله تراغ لي وضا الشيقر هي تكسيرة والله يب لي يطل لي والله نع وانا دي yaa soo qabtaa soo qabo u mushaakir baan soo qabanayaas u mushaakir waa horta hala noco qurbaha lagu qabaan idii sheegaya u mushaakir calaykum asalaam may maqashaa haye masha xageed joogtaa jarmalka waa nawdii waalkii ugu darayna subxaanaka yaa cadi haye imise dibaad gashay jarmalka ma dadkii dambaata imise dadkii hore haye dadku maxay way kuu faaneen caawa maxay ku dhahdeen war way wada faaleena wax loo sheegnaa ilaahay baa kugu dhaashay haye marka hadhow dhiga haya daba darintay oo warrintan kuu sheegay unbaa daraysaa kadabadarmay wax loo sheeg wax loo sheeg xaqiiqu sheeg ay xaqiiqda aan kuu sheega maiga xidhaysa aniga wallaahi waa kaa xilaya iblaayo maxaa la isku dhiibaa meesha bal runta sheeg horta maanta adigoo nin dhaladaabaad isku dhiibaysaa maxay hayto qolooyinkaa laga tirida badan yahay de dadka lama magacaaday gabooyaa dee balaag naga xir baan hulana waa daraysaa haye haye wad waaye iska wad waa ka abusayaa walle waa fariid kama dhan war qolooyinkaasaa la isku dhiibaa maxay haytoy dadku kaaban bay ku wada jiraan 350 euro baa la wada qaataa intii dambe soo gashay 2016 2017 2018 ilaa 2015 qar sharciya qaatay iska shaqaystaana way jiraan hadda laakiin shaqa xamaalasha la yidhaahday wastaadkii maanta hargeysaa dhaaba kuuriga 20 shilin haye maxay haytoy qabiiladana waa la isku dhiibaa dadkeena beenka ku darin facebook iyo sawirka beentaana waxaa la yidhaahdaa soo lugo haye waa taas sirti kuu sheegay haya daba darin bilshuruud madax ilaahay baad ajuuraan iyo cadcad iyo gabooye iyo waxba la isku dhiibaa soo ma waxaa la isugu dhiibay anigagi nuu isku dhiibay gabooya isku dhiibay wax fariidoo sidaa rurta u sheegan ila adigaagaa isku dhiibay gabooyan isku dhiibay anugu gabooyaad isku dhiibtay war waa walle waa fariid kama dhan intaasay ka meermeerayaan ka war waxtaasa la iguuri kala sheeg san mid soo waco quri kala garan maayo ii sheeg haye markaasuu kiina igu adkeysaan xanaaq
أصلاً حنا خصبنا هرجيس صوع. هاي قد بقى ويدي سانكر أريك على شكل كمان نوتو اللي تشرانكر أريك على شكل نيو. هاي والله ما كنت عارف. مركز إيش شك شغل؟ مركي وان كوميشن كي كومارا سان إلى هبي قبل بادي وحي ولا الحمد لله. مو كو كلا براي مو كو كوالات يا تمركات. هاي قلت راح تجري وحما كو شيء قاعد يقولون ما هو تسكر يقول ما والله قلت راح تجي باي وحكوري كيرا اللي بس ما تلس لا لا يوسف تور سو لا غرنا يا شو لا غرنا يا شا تليه هو بسافر خورا الغصير يا مالي احنا عسوي يعني اللي قد داينا قحرت هسه وحن كوري ادو هرجيس ما حد قبطها يا ولاد ادو انا وانا كو شيغني وحن كو جوغني يوتي هرجيس ما شاريع با كو ودا وحن ربا انا وسو صار سميهو بيران بيريا او شيدي كيرا ما قرت لايف لايف كو حد كو بدل سابير قضا ما يدل لايف كتتك يقوم بانو قفا إذا يا وقت غير أفراق هذا اللي ينقل لكن هم يجي يهيك سيجي وحوينا المرول بمور دلول نقضى ومت تشمرية السمال لان بيروين بان وضعي مكا أو أرباو إنان وحكا بيرو أو إن تتكو تتكو إنت دول كيب سدان باي إستيران طبعا سنة لا تسنو دول كاس حنانا يا أوني حول التاقين أو آني متقانا دستنين أوني كم منافع مركا دات كاسا أرباين وحبرو dhulkooda beertaan oo meelo dalxiis ka dhigan oo ay ka dhigan goobo wax laga soo saaro marka hawlaasa ku jira imika waa arin wanaagsan maxay hayto inaan ba soo qabtay Cabdiqaadir Gubooyo maxaa dhanta Gubooyo waa laandheer inaad walaal dheer banaad ugu yurbtan ku jooga wallahi ilaah waan taabay sanisa talaga flaw mar hadii magaci Gubooyoba lagu dhoofayo baasaboor lagu qaado kaamcayna lagu galayo dadkii wallahi waxay noqdeen baa ajeeb ay noqdeen ma sha Allah tabaaraka lama yeeyin aadir lama ay fara heertaas waa madax madax shay ma leeyahay demara tii ay ku ciishay Soomaali badankeedi hay meey wax u soo diraan niyo dadku ay caawiyaan in magacoodi ay ku ciishayaan niyo dadku horta abaal dana kan bii baban free qoladaan bii de ufura reer ka dhane ad magacoodi ku ciishteen hadana ayay aba akhir dhacay mesh لكن إلهي ما كل شيء ملقعدة فيه جدا يروح حرام واي واي والله كم ترى يا مدح إلهي ما تهدو وتكب تفتح هو عندها هذا قل مر ميان أيا كنت بترى مت بروح كلي بشير عبد الرزاق كلي نم بروح سوق رأنا في ساق وأنا شكل دي بهبر تعلو والله وأنا حسوستا أبوان هو رور وربا إليت سعودي oo safaaradda ay keenay buur 2006 war dadkii wallahi bilay taad bay ku hadlayaan inaad raadiyad baad ma soo tahay ayay nigu kala kaxay haye xasan baan soo qabanaya xasan ka saari waan daalay soo qabay xasan oo soo cod sawaye waaye yaska soo qabo yaska Kaltum Cali waan daalay soo qabo يورب دنبا هاداد شاكتان يا مرايكا هلو ياسكا بوي هريري وراي دواب حي مقعان ماشي كوكورو لمحوا مقعو اووغي ستحابة برتقي سواي أوكا بورتغيسا ياس كبوي هريرا مع العدبات هاي عدعبا شاعبان هي مركوضة انسان هي مركا عقيت شوكتا عنيقا نيوسيلا هذو دي قبيل كاقاد اسكو دي بتوا حتى يتدكر لولكو دي لقاقا دي لبابي سو عدع اسكو مادي من بورتغيس برتقي ساري ودف يوروبس كلها بقى هاي بقى
marka Portuguese baad isku dhiibtay waa waxan rogey ya saawadiyaha ya ya isku dhiibta cal cadiyaha juuraar iyo wax dhintay waxa koore makab caynaad ku jirta kaalay weli ma isku dayday horta waxaa weli ma isku dayday oo ma ku dayday bisigu wax ka macaan ba malabe bismillaahira wariya waaweynkii ba ayaa iminka soo galay waaweynkii in saca sabriya cuntay mise kaba jaayayo wadiyo waxa waay wax ka macaan ba malabe waa ku daawowaysa daawadaa ba dhacday wadiyo cudub ba wad qaadi ba bismillaahira iyo koonfurta waxay maxaa ku dhahay geedi shampo bocor bacayr portugiis maxaa ku dhahay italiyaani waxay dadkan maxay ahaayeen dadkan waxaan koonfurta waa la yaabashaba waxaa waaway asalkooda dadkan ayaka iskale dhulka barka iyo baraawo iyo dadka degeraay waa loogu imooda faad haye warnihoode iminkana amison baa ku soo birtay caruur badan ku dhaldhashay siday ku degtaba ilaahay baa garanay waxaalunbaa hadhow ku kacayo iminka maali dhawad waxa la sheegay horta codkaygu ka leermayey maalin dhaweed waxa la sheegaya mataqaanaa maalin dhaweed waxa la sheegayay qareenka u fadhiya qaramada midoobay soomaaliya ayaa inan soomaaliyeed oo xoog hayno abu ayuu faraxumeeyey maogta mana u faraxumeyna de uu iskala wadan jiray gabadhii uur bay qaaday way qarisay maogta dee ilmahayga iga dilin buu yidhi ii dhalo ku dhashe kaasun baa dhalanayo ku odhaya soomaaliland wax jira maaha soomaaliyana baabiinaya ya waxaasay lawaalaya kuwan aldhahunaa jumaa baalaa buu leeyay tumaraykan iyo yurub tago ila ayo naga ya baanigu anugu ma soo socdo meeshan sidaa u caayiya baan tagaa waa ceebe waa naga kaxee barambarada naga kaxee balaayada maxaa lagu wata waan anugu waxa sheeganaya haddaan iman laha wallahi somalilander baan sheeganaya ambaha igu diidaan ambaha igu yeelaan nin reeshaq saxaaqaan aan leeya adeer duriyadda adeer oo haddaad igu qaabila saan igu qaabila dee sharaftayda ku soo laabanaya taa portugiis iyo cadcad iyo bujuuraan iyo gabooyaa sheeganaya ilaahay baa ilaah
dadkii ajuuraanka wada sheegtaa noo imanayo markaasay iyagoo barabarta iyo jirqaag iyo raaca qaasiirka iyo ayaalka isku ka xaysiinayaan ka war waa filinka waa la daawada waa la fahmay mida ka dhawaajinaysa waxaa tii dadka xunxun soo koraa tii facebooka calakaan yurub inta xunxumeeda soo kortaa tii inta ficneeda way qarsan yihiin soo ma sax ma arrintaas dadka sharaftali ma fadhiistaan dadka sharaftali shaqo kuma leh intii ugu xumeeda ajuuraanka iyo madhibaanka iyo ayaa soo fadhiista facebooka khaniiska iyo isku dhiibtay iyo waxa dhintay laakiin dad badan oo waxaa jiro waddankooda isku dhiibaana jira qabiilooda isku dhiibaana jiraan saas ma socota yaa dad badan oo dadkooda isku dhiibaana jiraan mogta oo qofka oo qabiiladooda isku dhiibaana jiraan inta badan idkii wixii ka dambeeyey ilaa 1995-97 ana aad iyo aad baa ku salaamaya saaxib aad iyo aad baa ku salaamaya waxay isku dhiibaan yurub waa laga xanaaqaya war yurub iyo maraykan iyo waa laga xanaaqaya wixii ka imaada waa in la wareystaa waxay isku dhiibeen baasaboorka eega car waxaad eegtaa qof kasta oo yurub ka imaada hala baadhay isoo qaba saaxib waayay bal isoo qaba cabda waay cabda cadamigaasa mal soo qabanayaasa waar imisaan ku jira horta caawa iska al waar xilli dambaan ku jireed waar yaale waan salaamayaa dhammaantiinba waa kaftan iyo madadaalo siyaasada un laga sheekeeyo maa dhammaantiinba waa idin jecelahay waa xilli dambe ii tahay iminka maasha allah tabaarakallah waa labadiiyo xooga waa idin jecelahay waa iska kaftamini aniga ayaa maraykan ka jooga waa bal ubaxay bal soo bal ubaxdaan soo qabtays ubaxay bal soo laga qabta horta cayd ma bixiya maraykan ugu dambeyntii waxaa idinka sheekeynayaa sheekeyno ruwaayada nin baa isagoo iska xooga ayaa waxaa lagu yidhi maraykanka dadka waa lacag baa la siiyaa dabeedna jiis buu iska dhigay jiis ninkii caafimaadka qabay lixdiisii lixaad qabay ayaa jiis iska dhigay jiis laangare lugta yar buu sidaa idhaha moogta dhi hadda waa qof caad u socda mar alla markii uu kaamkii caadhaa galay bal cilmiga ilaahay eeg ilaahay wax kastood ka doonta ilaahay uu kugu riday mar alla markii uu galay meeshii dadka laxaad kale lagu xanaanaynayay ee uu ku fadhiistay baaskiiladii curyaamiinta ilaahay labadii lugoodba wuxuu ka dhigay waxaan shaqaynay kacun buu is yidhi maxaad ii dhibataba marka waxyaaba badan baa meesha ka jira aad iyo aad baad umaadsantiin meelaad joogtaanba waanu iska kaftamanay dadka qurbaha joogaa mooda xuma dad wanaagsan iyo dad xunba way leeyihiin aydin jecelahay meelaad joogtaanba waddankiina lagu soo noqdo ka kaalaya qabiilada iyo nasabiyada aad beeniseenna iska daaya wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu